السلام عليكم يا جوغميشة. يدين عين خال إيسي وريجي ودين عين خال إيقظة. السلام عليكم ولاشين صف في يوتيوب إذا له واي وايد السلام بليس عاول لي تايم كنا إيسو تانا ربا هدو إله رعال كان نقضة وحيدين وغا hot LF قريب تقعمها إنا سفي عن إذين كشرحه هدو إله إدمو because when you have been done by an idika qaaday qaybti kale oo aan indhahay oo shaqada aan isku lahayn oo ahay qaybti koobiga ahayd ee gabdhaha ugu waalen wax shaqo isku leh ma aha waa arkaysan bacda hadda ka saaray wax shaqo isku leh ma ahan very quality wax isku leh ma aha waxaan arkaysan mara oo kale waa jilicsan yahay bahalkan wuxuu leeyahay quwad power ah oo limited ku sameeyneysa dhididka ka keenaysa jirkana tight ka dhigaysa marka wax qiimo wax shaqo isku leh maaha marka waxaan rabaa inaan caawa idiin sharxo please hadii ilaahay raali ka noqdo daahidana waa badan tahay apologize mar kasta ka bixsanaya talabaad waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaanaya collection basiit ah aniga aan soo kala tigreeyey designada maxaa loo jiray warshadaha waaweynka ah ninki rabo inuu itaageero waxa inoo keenay jaakadyada khafiifka ah oo laakiin quality-goodu fiican yahay rabskooda fiican yahay iyagoo aad u dhaadheer oo asturan waxaan keenay iyagoo iyagana haddana waaweyn oo waasicsan oo age maxaa ka saaska 14-ka iyo 16-ka ah iyo 18-ka ah gabdhaha dhalinyarada ah kafta bolka hadday qaadan karaan saraawiishan kafta bolka ah oo aanan jirka ku dheganayn ah iyagoo top ah darabta xafladaha ku aadi kartaa top bay korka leeyihiin nag bay ka leeyihiin ilaa style dambe oo gadaale leeyihiin anama muuji karo naag marwaabaan ahay please haduu ilaahay idmo caawo ila socda barnaamijyadaas oo dhan caawo idin keenaya haduu ilaahay idmo 7 ama 10 minute baan ka dhigay inuu videoyaasha ay dheeraada please caawo isaga no time waa late time because hadda waxaan u socdaa casuumad yar oo very quickly ah waan idin jeclahay late time ka isaga waa safe beauty idin leh waiting you guys bye bye khalas bye same how to turn it off